ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Baydhabo dagaal ayaa ka dhacay oo qasare kala duwan sababay kaas oo u dhaxeeyay maleeshiyaad hubaysan oo gudaha deegaanka ku dagaalamay. maxaa ka soo kordhay dagaalka maxaa ka jira in tiram xabiis ah lagu qabtay qoryo lagu furtay sidoo kalena taliyaal ay isku haystaan halkaas wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Baydhabo kulamada siyaasadeed ee ka socda gudaha magaalada safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta u baaqday sabab la xiriirta dagaaladii dhacay iyo khatar amni oo halkaas laga soo sheegayo xaaladda oo faraha ka sii baxaysa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal soo dhawaada haddii aad markaa kugu horeysay waa nagu soo biirto ama aad nala kulanto nagu soo biir oo channelkeena subscribe saaro qaybta hoose ee faaladan aragtida nagu la wadaaga sidoo kale saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan mar kale soo dhawaada saaxiibayaal aynu ku bilowno duleedka magaalada Baydhabo gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Awdiinle oo isla gobolka Bay ka tirsan warar iyo xogo kala duwan oo ka imaanaya ayaa ku soo waramaya in halkaas ay buux dhaafiyeen ciidan daacad u ah madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo muddo 2 maalin ah ka hor laga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxweyne Laftagreen ciidamadan taabacsan waxa la tilmaamay inay gaarayaan ku dhawaad ilaa iyo 3,000 oo askari kuna sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo gaar ahaan deegaankan lagu magacaabo Awdiinle oo kamid ah deegaanada hoostaga gobolka Bay saraakiil ciidan oo sarsare oo si weyn ugu dhawaa madaxweyne Laftagreen oo uu kamid yahay taliyihii ciidamada daraawiishta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed taliyihii qaybta gobolka Bay iyo xubno kale oo ay kamid yihiin duqii degmada Baydhabo ayaa la warinayaa in dhammaantood ay ku sugan yihiin Awdiinle oo gobolka Bay ka tirsan halkaas waxaa gaaray rag siyaasiyiin ah iyo odayaal dhaqan oo deegaan ahaan ka soo jeeda isla Koonfur Galbeed si weyn ugu dhow madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen waxa la warinayaa in xaaladoodu ay tahay mid aanan sahlanayn dhaqdhaqaaq ciidanna ay bilaabeen waxa saacadihii la soo dhaafay warar iyo xogo kala duwan oo aynu helinay ay xaqiijinayeen in dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan ay ka dambeeyaan sida ay Koonfur Galbeed mar kale u doonayso gaar ahaan madaxweynihii hore ee halkaas laga saaray in uu mar kale dib ula wareego magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan rag saraakiil ayaa hogaaminaya oo taliyihii daraawiishta Koonfur Galbeed uu kamid yahay aynu dib ugu soo laabano Baydhabo dagaal qaraar ayaa dhacay oo muddo ka badan 1 saacadood socday kaasi oo u dhaxeeyay 3 dhinac oo magaalada isku haysta gaar ahaan xafiis halkaas ku yaala waxa kamid ah rag saraakiil ah oo si weyn looga yaqaan kana qayb qaatay duqeyntii amaba xoreyntii magaalada Baydhabo amaba duulaankii magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si toos ah ayay magaalada ugu dagaalameen dhinacyadan xarunta degmada ayaa la isku qabsaday taasi oo ay sheegeen dhinacyadan in midba midka kale uu isagu maamulo sidoo kalena amarkeedana uu isagu leeyahay laakiin waxa taasi ay keentay dagaalkii dhacay oo waliba 3 dhinac u dhaxeeyay in uu sababo qasare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo tirada rasmiga ah ee dhimashada aanan la helin haddana dhaawacyada ayaa la warinayaa inay xad ka dhaafeen oo la geeyay xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo waxa sidoo kale jira in la qabtay maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 11 ilaa iyo 20 qorina la tilmaamay in gacanta lagu dhigay kuwaas oo ay haysteen dhinacyadii dagaalamay haddaba mid kamid ah saraakiisha ciidanka ee halkaas jooga ayaa si toos ah warbaahinta ula hadlay waxaana uu ka warbixinayaa dagaalka magaalada Baydhabo iyo qasaraha rasmiga ah ee ka dhashay yaa ka bilaawtay maynan ka bilaawtay shaqaaqada markii degmada la galay Baydhabo la galay ciidan kasta daalinay lamba meela dagi ciidankii oo buura kaba may badagay maamulkii ciidankii may badagay degmadii oo Baydhabo degmadii haruntii Baydhabo dagi degmada hayti adow ciidan warabnan kala raw oo fisnugada iiba may walahay ciidan aruri 70 qof ciidan meelih raaban kasta ka feeliye shabaab oo baadi ka shaani meel walba ka shaani abni humi ka qeyb qaadaday dawladda shalaynin weerti gadoomiyaha baarlamaanka kamid ay taliyaha ciidamada booliska kamid ay wasiiro haan reer 3 buurod kamid ay yani weereen madaxtooyinii weereen degmadaas ciidankaas maanyfuulka ay jeeyay gadoomiye adina ku guurmeer raasay degmadaas degmadii ay ambanaayay shaqadana sidii hor intii wal isbedelka dhiyaw sidii hor u sootay amarnani si amarkay qaadani hiraabtun aan hogayaha dawladda hoose daraawiishti mar horeyaha guurti maanyfuulka degdi hogayaha dawladda hoose iyaan yaa meel deganayni alaabtana ku rorani wasiiradaha weeran eele in ku horay
saadaam ka jara hildhibaan maxamed cali ka jara ambaashadoorka ilyaas cali ka jara yamayna reena degmidii wareejido lukoofade meelinii suga liari degmidii ogola ari oo madaxdii sugaanoba taliyaha ciidamada booliska degmada Baydhabo yani koy adow idin nuro may bareehan meelun ani degna walku guuraw malle mayli ani liingweeri talisan dheeri liingweeri ogayaa dawladda hoose liingweeri oo degmada buurhakaba mayla raayis hildhibaanka liingweeri wada hadalni tabaran waay mayba meelish dagaala ka dhiye mayba ka bilaaway hildhibaanka ana markii dambe orodis masaada wareeyhan sandheere yoonay hildhibaanka maxamed cali aan seedan maxamed calina iyo sandheere tali sandheere habadan oo fiiriya oo habad ka bilaawi iska difaacan ciidamadii meel roogdina iska difaacan tumise dogorna la ka qaadi maxbiisiyad qof aan la ka hay usina darbi ka boodi marna man ogolaadana nan saddex buurood ee magaaladan arqada man ogolaadana magaaladan anti rabshay man ogolaadana koonfur galbeed oo rabshay man ogoliini dhibaato man ogoliini degnaanga ka fadana buug i rabshay wal faa'iido la tam ma ogolaadana may baahan kasta oo qabiilsha dhibaato i fooda kiyaw anti nan dadbahan ka deerna usga antiska dilida usga antisku qabada sidoo una gacan bareen ku qabani adow isagna gacan bareen ku qabada nankaas unini la daladi may la raay taliyaha qaybta booliska degmada Baydhabo niili roogi may arnayhan banaanka iska ba markii una degmadan miidka dhiig iska dhig markii una ka bana walba ki dirne banaanka iska ba arni banaanka markii bahay may aray ciidanka adow ciidan nuuro ciidanka amarsi waraan mankan dhaw ana fiiriyay meela teegnay fiiriyay sandheeri yoonay maxamed cali hildhibaanka iyo meelis roogan marka dhibaatadaas meela ka dhidi waana afjarni insha Allah may bafadaan dawladda ku osdaane nan kaasantii maxkamad laha saar dhibaati ku wada shabaab aan shaqeeyahay zaalimay degmo oo aan hadan qiibta saada tali qiiba ah ma arkor umad meela wallahi ku weela meela ma in shaqada nan kala ka magacaawe ma anti ciidan baadi ka shaansada shabaab baadi ka shaansada degmadii magaxumo iyo sumaad xumo maningiliya oo wadanka koonfur galbeed mani dhibaatayow marna man ogoliina oo koonfur galbeed dadka mada qabiilaha kamada antinni horsheena marna man ogoliina nan kala bina aadinga mideerow dawladda aan deerana nan kala aan deerana dawladdan aragna qoortay shalay gadoomiyaha baarlamaanka la fadhin ya maylaha ka sheegay intii suuq dhibaatayow aan shuur qaadaw magaaladii foodo ka abuuri meelani kala hadalay gadoomiyaha baarlamaanka marqaati ka hay wasiirahan reer saddex buurood meela fadhiya marqaati ka hayan roboodka dhowr mara gudbini marna boob iyo dhibaato iyo nay barakicis man ogolaadan oo degmooyinka koonfur galbeed si dhanyin meel kasta oo koonfur galbeed ee baraka man ogolini waa mid kamid ah saraakiisha ciidanka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo kana warbixinaya dagaalkii maanta dhacay ee khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay isla wararka Baydhabo inta aynu ka bixin xaaladda magaalada ayaa caawa degan dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa si socda mar walbana waxa laga cabsi qabaa inuu dagaal halkaas ka qarxo oo u dhaxeeya ciidamadan taabacsan madaxweynihii hore ee dawladda koonfur galbeed Cabdicaziz Xasan Maxamed Laftagreen iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya ciidamadeeda oo garab ka helaya maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka dhawaana gudaha u galay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee koonfur galbeed ee Soomaaliya wixii ka soo kordha barnaamijyadan wararkeena dambe ee idin kugu soo gudbin doona ilaa dhamaadka diyaana la soo gaartay nagu soo biir saaxiibada la sii wadaag qaybta hoose ee faaladan aragtiina wala wadaaga saaxiibayaal halkan waa nabad anigu waxaan Cumar Goox